بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أستاذ نوريوس عبد الله كرامة إن سوق من برنامجك وحبرشة أكمل أكاديمي أكمل أونلاين وكورس كيني كوسار سنة بيسك إلكترونيكس كا كارهان سيركيوتس إن بروجكتي عشر كام حمرك قصة قادم دونا سيركيوت كا أو مركزي بروجكت كل حجرة كارهان لان اللايت أو أنا لك مركز جرنجرتا تعصو مركزي عن كل استعمال دونو تو وي إس بي تي تي سويتش ama switch markaas loo yaqaan SBDT oo markaas ah two way switch kaas oo markaan uu saamix doona nalka hadii markaas jaranjarta kor la fuulana in markaas la shidi karo hoos hadii la soo degtana in markaas switch ka laga shidi karo circuit kan aan meesha ugu jeedno waxa markaas uu naga saacidayaa in aan markaan shaqeyno ama aan sameyno nalkaas markaas qaabka u shaqeynayo tusaale ahaan hadii aan markaa fiirno waxa markaa arkayna switch kan hadii aan markaas midkan aan daaro nalkaan uu shidmaya nalkaan waxaan ka dhimi karaa hadan switch kan sidaas oo kale hadan switch kan ayaan markaas aan ka shidi karaa adigoo markaas ka dhimi karaa switch kan waxa markaa arkaysa laba switch oo markaas laba dhinac u shaqeynaya ee markaas u yahay si real life ka waxa markaa isticmaali karnaa qayb markaas aan qaabka u sameeyno waxa arkayna xamaasha yaala hal markaas switch waxa kale oo yaala switch kale waxa markaa arkayna in markaas meesha uu yaala lambad ama nal iyo battery si markaa aan u xiro two way switch waxa markaas soo qaadan lugta balaaska ee markaas battery-ga waxa markaas si toos ugu xiraaya lugta markaas balaaska ee nalka waxa kale oo markaas aan soo qaadanaya lugta mainiska ee markaas battery-ga ah waxa markaa ku xiraaya switch-ka lugtiisa markaas dhexe lugta markaas switch-ka oo markaas dhinac bidixda ah jirta ayaa markaas soo qaadaya waxa ku xiraaya lugta kale oo markaas switch-ka dhinac bidixda ah waxa soo qaadanaya lugta markaas dhexe ee switch-kan hoose waxa markaa ku xiraaya lugta soo hartay ee markaasi laambada waxa markaa soo qaadanaya lugta markaasi midigta ah ee switchka kore waxa markaa ku xiraa lugta midigta ah ee switchka hoose waxa markaa arkayna meeshaan sidaas waxa noogu sameysmay two way switch oo markaasi circuit keen aha hadii aan markaa barooweyno waxa markaa arkayna in marka switchka hadaan shido waxa arkayna nalkaas uu shidmay nalkaan asoo meesha waxa markaa ka dhimin kara switchka markaas hoose sidaas oo kale switchka hoose ayaa markaa ka shidi karaa waxaan ka dhimin karaa switchka kore amaba switchka kore ayaa markaa ka shidi karaa waxaan markaa ka dhimin karaa switchka hoose sidaan waxaan markaa ku arkaynaa in markaas nalkaan uu noqday two way switch mid leh hadaba billahi tawfiq wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa sallam.